وزيرك وزارة عافمات كدولة قبلات كقل مدوق مدن الدكتور عبدولي عبد الله جامع ويوهليان أقاسمها قودة وزارة عافمات كدكتور عبدولي محمد أحمد يما دحصر وكسعوتا حفيز كعافمات كهيادة يونسيف في صوماليا أيام أنت مقالة دوسم ريب عاصمة قل مدوق كده فري وجيه كوادة يتوبر كدريال كأساسي اه وقت أوه ريال دلشدة إلمها هو الله قبان يوم مرسوين كالكاليال يدقاتير تقريب تعرورتا حرومها عافمات kuwa oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Galgaduud hagaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyay toobarkan tayadiisa oo uu sheegay in ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay'adda UNICEF waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha caafimaadka ee fursada u helay in ay ka faa'iideystaan toobarkan cilmiga ay kororsadaan laga rabo in ay dib ugu celiyaan xarumaha ay ka yimaadeen ujeedkan u socona wax weyn marka meeshaan hadii la yiraahdo inay ka baxaan maalmahan markay noo dhamaadaan dad macallimiin noqon kara iska dhaafina ay ku shaqeeyaan oo badbaadiyaan caruurta macallimiin kuwa noqon kara kuwa xarunta caafimaadka saameyn ku yeelan kara kuwa shaqaalaha kale saameyn ku yeelan kara kuwa hooyada imaaneysa xarunta caafimaadka ka shaqeyn kara inay soo laalaabato mar walba ay dhalmo u baahato inay ku dhiirato xarunta caafimaadka inay timaado oo encouragement cusub iyo dhiirigelin ku sameeyo kuwa saameyntooda laga dareemo deegaanada kala duwan ee Galmudug haddii aan saameyntaasi imaan macnaheedu waxa weeyaan tababaran meeshaan isugu nimid waa qaadanay waa baxnay Dr. Cabdiwaaxid madaxa caafimaadka ee xafiiska UNICEF ee Soomaaliya ayaa xusay in marka uu dhamaado tababarkan oo ah kii ugu horeeyay ee nuciisa ah ee loo qabto shaqaalaha xarumaha caafimaadka Galmudug la rabo in faa'iidadiisa laga dareemo heerka xogta Galmudug ee dhimashada caruurta waqtiga ugu horeeya ee dhalashadooda inta karankeena inaan arrimahaas lagu badbaadiyo xirfad intooda badan xirfaday u baahan yihiin oo ah in aan ognahay haweenka horta intooda badan waxay ka dhacdaa inkastoo hadda ay soo hagaagayso dhalasho umulintooda xaafadaha iyo guryaha waa lagu baxnaanayaa muddo guriga ku baxnaaninta horta waa qayb ka mid ah wacyigelin aan ka sameyn oo ah hooyada markay uurka leedahay laga bilaabo inay ku xiranto meesha ugu dhow xarun caafimaad ku taalo oo mulisada ugu dhow inay ku xiranto ugu dambeyn wasiirka caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac oo si rasmi ah u furay tababarkan ayaa sheegay in shaqaalaha la tababarayo lagu kor joogteyn doono hirgelinta waxa la baray waxaan haddeer samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo assessment aan ku samayn doono qaasatan afartanka xarumood ee la sheegay in ay ka faa'iideysan doonaan tababarkan waxaan ogaanaynaa oo hubinaynaa heerka dhimashada caruurta ee xarumahaas inta hadda uu joogo ama saddexdii bilood la soo dhaafay intuu ahaa kadibna markii aad casharkan qaadataan oo khibraddan iyo skillkan aad la wareegtaan aad ku shaqaysaan ama lix bilood kadib ama sanad kadib waxaan samayn doonaa assessment-ka qaybtii labaad oo aan ku eegayno in baktiga uu yeeshay tababarkani si loo hubiyo faa'iidooyinkiisa in ujeedkiisa shirkan la gaaray Cabdullaahi Warsamo Roble warbaahinta qaranka dhuusamo reeb